Quando eu vi a arma que eu captei, ia só o ai. Quando eu vi a captamena. O ai, quando eu vi o ai, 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 o waxaan ma qabiyada slogan waa qabyo waxaan ku yiri bal fiiri qabyo waxaan ku ogeyn waxa wad bahaaf haaf inay wata gaane bal fiiri haduu mooshinka dhan yahay in kale waxaan ku yiri marka waa yahay gudoomiye maxaa maxay tahay waxaan seense wax u jiraan motif muxuu yahay maxaa laga dalayaa waxaan ilaa waaba sheegtay waa qabyo wuxuu yiri hore wuxuu yiraahdeen qabyo ninkeeda dhameystira waxaan ku yiri waa yahay waa dhabi qabyo ninkeeda dhameystireen taas 2016 soo ma ahayn wuxuu yiri maya waa 2019 waxay rabaan ma weydiis waa weydiiyo yiri waxay rabaan waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan inay ka shaqeeyaan soo dhawaanshaha shacabka iyo dowladda inay dhammaystir ku sameeyaan wax allah wixii heshiisyo hore u jiray in maxaa ku dhahdaa kanaalkan sheega ayaan dhaweyn oo wabiga kasoo fatahay in la furo oo la furo oo beerta loo daayo waxay rabaan u yiri inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta ka dhaqaalaha waxay rabaan u yiri in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushahar bixinta tan ugu dambaysa waxay rabaan u yiri inay sharafka ummadda soomaaliya soo celiyaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh